maanta waxaan halkan isku keen yeernay in aan ka hadalno xaaladihii u dambeeyay waddanka guud ahaan, gaar ahaan xaaladii u dambeysay ee magaalada Muqdisho. Saddexda maalin ama afarta maalin ee u dambeysay magaaladan waxay ku jirtay xaalad colaad, ayay ku jirtay, waxay ku jirtay xaalad oo qax ah iyo barakac iyo walwal shacabka la soo gudboonaaday. Magaaladan Muqdisho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 40 sano uu xukunka hayay, waxay soo martay ciqaabtii ugu badneed iyo cadaabtii ugu badneed ee 30 sano la soo dhaafay ay soo marto. Magaaladan Muqdisho 40 sano ee ugu dambeysay ee xukunka uu hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa lagu sameeyey tacadiyo fara badan. 4 sano magaaladan waxay u xirneed ninka kalitaliska ah ee la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 40 sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka hayay, magaaladan ganacsigeeda, dhaqaalaheeda, waxbarashadeeda, horumarkeeda, dhismaheeda wuxuu u socday hoos, ayuu u socday, hore u socod ma lahayn. 4 sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunka hayay, magaaladan waxaa ka dhacay tacadiyada ugu badnaay, waxaa lagu kufsaday gabdho badan, waxaa lagu kufsaday caruur, waxaa lagu xasuuqay waayeelo, waxaa lagu gowracay waalidiin. Gabdho inta la kufsaday, la jir dilay, la dilay, la jarjaray, haddana dabaq laga soo tuuray ayay magaaladan soo martay oo aan laga hadlin. Dadka magaalada dareenkooda waa soo gudbi waayeen, waa hadli waayeen, waa la caburiyey, dhibaato badanaa loo geysay. 4 sano kalitaliska uu hayay, magaaladan dhab ahaantii waxay soo martay ciqaab fara badan oo aanan lagu soo koobi karin, saacado iyo maalmo aan lagu soo koobi karin ayay soo martay. Ugu dambeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu dhammaystay muddo-xileedkiisa 4 sano ahaa, wuxuu diiday heshiis doorasho, in la gaaro. Dhuusamareeb uu ka soo cararay dhowr jeer, waa ogtihiin. Afisiyoni la iskugu tegey, afisiyoni ka soo cararay shirki oo wadahadalka doorashada ayuu fashiliyey. Kadibna 2 sano oo sharci darro ah ayuu timbareystay baarlamaanka sharci darrada, meesha ku jooga waqtigooda dhammaaday ayaa 2 sano ugu dhuftay istaambadaas si sharci darro ah. Kadib magaalada waxay gashay saansaan colaadeed. Wuxuu bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dadka weeraro, wuxuu bilaabay inuu ciidamada siyaasadeeyo, wuxuu bilaabay inuu shacabka xasuuqo, ayuu mar kale bilaabay isagoo muddo-xileedkiisu dhammaaday. Muhiimaddeena shirka jaraa'id wuxuu yahay, walaalayaal, oo aan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno dagaaladii maalmahan ka socday, qaxi iyo barakici ka socday isbuucan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyaddeeda waxaa iskala min bilaaw ilaa dhammaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taangiyadii, beebayaashii, ciidamadii qaranka noocyadooda kala duwan u adeegsaday asaga iyo saraakiil ay isku heeb yihiin in ay ku weeraraan madaxdii mucaaradka iyo shacabka iyo dadkii deegaanka inay ku weeraraan. Intaasba asagaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, mas-uuliyaddeedana asagaa iska leh. Ninka doorashada diiday, ninka heshiiska diiday, ninka nabadda diiday, ninka hoggaamiye kooxeednimada u xuubsiibtay, ninka gacmihiisa dhiigga maanta ay ka da'ayaan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa la socotaan. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno madaxweynayaasha 2 maamul ee shalay ka soo horjeestay muddo kororsiga. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble oo isagana ka soo horjeestay muddo kordhinta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha xalay laga sugaayo inuu iscasilo, meesha xalay laga sugaayo inuu qaato door odaytinimo, meesha xalay laga sugaayay inuu Soomaaliya badbaadiyo iyo shacabkan Muqdisho dagaalada iyo barakicinta uu ka joojiyo, ka tanaasulo laga sugaayay. Runtii wuxuu jeediyey khudbad dhiig leh, hadal dhiig leh ayuu jeediyey. Shalayna gacmihiisa waxaa ka da'ayay dhiig, xalayna afkiisa waxaa ka da'ayay dhiig ayay ahaayeen runtii. Wuxuu ku baaqay dhawaa, wuxuu ku dhawaaqay, kuna baaqay dagaal kale ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu ciidanka ugu baaqay inay isku diyaariyaan, si dadban ayuu ugu dhawaaqay inay ciidanka isku diyaariyaan dagaal kale. Waxaan leenahay Farmaajow, war caruurtaadi habeen hore diyaarad Itoobiyaan leeyahaa u timid, waa ognahay eerboorka Itoobiyaan Airlinesaa ka qaaday, Maraykanka caruurtaada lagu celiyey, war caruurta magaaladan ha qixinin, hooyooyinka magaaladan ha qixinin, ilmihii umusha lagula jiray maalin dhaweed miranaayada waxaa ku dhimatay, caruur umul lagula jiro ayaa waxaa ku soo dhacay baasuuke. Warniyo Farmaajo, Ilaahay ka cabso dadkan iyo dalkan dagaal uma noqdo,
dagaalka xalaa ilaamisay qodobada dhiga lahayd ee xalaa jeedis afkaaga ka bixisay carada ka muuqatay ma ahan mid loo dulqaado karo waana in laga jawaaba waxaan ku leenaa farmaajo mudbi qaydika caradaada u dhimo ilaahay idinkiis caradaada u dhimo caradaada u dhimo caradaada u dhimo mudbi qaydika mudbi qaydika mudbi qaydika dagaal sukeeyo ma rabno colaad ma rabno barakicin ma rabno magaaladan dhib in la gaarsiiyo ma rabno qodobadaadi dhiiga lahayd shacabka way fahmeen baarlamaan dhacay oo sabti la kulmaysid ama axad la kulmaysid ma jiro ra-iisul wasaare aad meesha ka tuureysid ma jiro mid cusubaad keenaysid ma jiro wax laga aqbalaayo haba yaraatee ma jirto hal wadaa kuu furan waddada kuu furanna waa waddada jaxiimo maanta waxaa ii muuqata waddada kuu furan inay tahay albaabadii jannada oo dhan inay kaa soo xirmeen maanta in afkaaga iyo gacantaada inay dhiig ka da'ayaan annaga waa u jeednaa hooyooyinka barakacay uma naxaysid carruurta uma naxaysid qixi siyaad barnaan ogeen qixi waxaan ogeen dagaalada sukeeye colaadahan ogeen qixi farmaajo 2021 ma ahan mid la aqbali karo shacabka waxaan leenahay shacabka soomaaliyeedow war ha qixina ha barakicina war waxaan u baahannahay ninkan inaan ka hortagno inaan iskaashanno inaan soo bannaanbaxno inaan sameyno kacdoon dadweyne inaan ka hortagno dagaalada sukeeye waxaan kaloo shacabka iyo ganacsatada iyo qurbijoogta ugu baaqayaa ciidamada badbaadinta dimuqraadiyadda ama ciidamada difaaca dimuqraadiyadda inay garab siiyaan ciidamada dimuqraadiyadda maanta difaacay ee militariga u soo baxay inay yiraahdaan farmaajo meel laga joog inay yiraahdaan ciidamadaas inay garab siiyaan xoolaha nool u keenaan raashinka siiyaan dhaqaale ku bixiyaan canshuurta magaaladan farmaajo la sii lahay war ninka hantidiina dhacay oo baqaaradiina jabsan raba waa asage ciidamada taageeraan idin leenahay ciidamada qaranka waxaan leenahay askariga soomaaliyeedow war askariga reer muqdishow ha aqbalin ha yeelin baasuukahan qaadee guriga adeerka ku soo holci ha yeelin ha aqbalin ka soo tag ciidamada badbaadada ku soo biir ayaan leenahay ciidamadaas badbaadada ku soo biira askarta soomaaliyeeday ka hortaga diida waxaan rabaa fariin muhiim inaan u diro taliyaha xoogga dalka war odowa yuusuf raagow nin aqyaara oo geesi ah oo waxgal ah oo kartilaha lagugu sheegay haddana maalin dhaweed miranaayada waxaa la taagnayd baasuuka la taagnayd adigoo dhahay waxaan soo gubayaa guriga adeerkeena soo gubayaa ninka gadaal kaa taaganna waa biixi nin la yiraahdo oo farmaajal ilmo adeer ah oo ninka adeerada iyo awowayaasha tuulooyinkooda afarta tuulo gubi jiray oo gabdhaha iyo dayaasha iyo ayayaasha kufsan jiray oo dhibaatada kuu geysan jiray ayaa maanta kula baasuukahan qaado ee guriga adeerkaa soo gub war odowaaw taas nagama kaa qabato war odowaaw taas nagama kaa qabato iscasil war iscasil ama mowqifkaaga cadday sida cali guudlaawe iyo qoorqoor ay u caddeeyeen cadday mowqifkaaga cadday guddoomiye cumar finish waxaan leeyahay guddoomiyeow adiga magaaladee guddoomiye ka tahay magaaladan haramcadka iyo gorgorka iyo ciidamadan farmaajo qaabka kale u soo aruuriyey iyo hadda eritariyaanka loo soo waday ciidama eritariyaana dadkan lagu xasuuqi rabo ma adigaa maamulo mase ciidankaa maamulo magaalada maa hadashid maa go'aankaaga cadday sidoo tiraadid farmaajaa saxan ama dadka magaaladaa saxan maa tiraadid waxaan rabaa ugu dambeyn inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo walaalayaal reer muqdishow waxaan u baahannahay inaan ka hortagno ciidamadaas eritariyaanka ee soo socda soo degi doona isbuuca soo socda maalinta axaddii isniinta la filaayo magaaladan ka soo degi rabo ciidamadan kaloo laga keenayo gobollada ee farmaajo uu rabo magaaladan inuu ku xasuuqo hubkan laga mamnuuca in dadka loo adeegsado oo mamnuuca adduunka ka ah oo kiimikada ah oo loogu talagalay in diyaaradaha loogu talagalo oo hoos in dadka loogu dhigo la rabo ka hortaga shacabka soomaaliyeed oo ka hortaga diida in leedan xasuuqa diida waxaan ku baaqaynaa maalinta jimcaha ah habeenka sabdiga soo galayo barnaamij weyn kacdoon dadweyne oo aan kala go' lahayn oo 17 degmo ah inaad isku soo baxdaan ku baaqaynaa hadduu ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaan hadalkayga halkaas ku soo gabagabeeyo